harimacadku mid ka mid ah boqortooyada xayawaanka bahda laflabarleyda ah, gaar ahaan haweenta naasleyda. Sidoo kale waxaa ka mid ah duurjoogta hilibka cuna. Harimacadku waxa uu ku jiraa qoyska bisadaha waaweyn. asal ahaan waxaa u soo jeedaa qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan. Cimrigiisuna waxa uu gaarayaa 10 ilaa 12 sano. Cimrigiisuna wuxuu gaarayaa 1.1 ilaa 1.2 sentimitir. Culeyskiisuna waxa uu gaarayaa 1 ilaa 70 kiilo. Sidoo kale waxa uu leeyahay 88 iyo 30 ilkood. badanaa waxa uu ugaarsadaa maalintii harimacadka, waxa uuna dhalaa 2 ilaa 3 ilmood, waxayna ku qaangaaraan 18 ilaa 24 bilood. waxa uuna leeyahay dib aad u dheer oo ka caawiya miisaanka jirkiisa. waxa uu ku nool yahay dhulka kaymaha leh. sidka harimacadku waa 93 maalmood. waxa uuna ka mid yahay harimacadku xayawaanada dhiiga diiran leh. harimacadku waxa uu ugaarsadaa dhammaan xayawaanada nool.